dowladda hoose ee degmada burco oo kaashanaysa ururka hiil caafimaad ayaa kooxo dadka ka wacyigelinaya cudurka corona u kala diray degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada uu xukumo gobolka togdheer waxaana wacyigelintaasi fulinaya ururka hiil caafimaad oo ka mid ah ururada ka dhisan magaalada burco xogayaha dowladda hoose ee degmada burco cismaan maxamed sheekh cismaan nuur iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada burco ayaa iyaguna u mahadnaqay ururka hiil caafimaad shaqo badan bay qabteen meelo badan bay buufiyeen gaadiid bay buufiyeen waxay ka qayb qaateen goobahay dowladda hoose buufiso oo dhan bay raaceen waa niman dhallinyaraa oo isxilqaamay oo muwaadiniina oo leh ku dayasho run ahaantii maanta waxay u baxayaan miyigiibay u baxayaan tuulooyinkiibay u baxayaan degmooyinkiibay u baxayaan gobolkan hoos imanayay qalabkan dhabarkayga yaalla iyo dareeskan iyo buufintan shaqaalahan u carbisan oo ka kooban farxalkan shaygan lagu farxalanayo saabuuntii iyo shaamboogii iyo qalabkiisii oo isku wata buufimadii oo la socota waxaasoo dhan waa isxilqaamka isxilqaameen waxaa balan iyo bogaadi mudan bahdan hayl caafimaad ee iska isu aabushay ee ah garbaha dowladda hoose habeenii maalinba u taagan siday uga shaqan lahaa nadaafadda iyo howlaha caafimaad ururkan hila caafimaad ee dhallinyarada ee isxilqaamay iskoo isu xilqaamay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waa baalasha dowladda hoose waa dadkeena sugayna waa jiilkii maanta inoo kacay ururkan gebigiisa dawadiisu waa in la kala fogaado iyo in laysnadiifiyo haddii labadaas sida aynu taladii ka qaadanno wasaaraddeenna caafimaadka iyo qaranka iyo madaxdaba waxaa laga ka hortag buu leeyahay ka dabatag male agaasimaha qorshaynta ee dowladda hoose ee degmada burco farxaan cilmi caalin ayaa isaguna bogaadiyey tallaabadan wacyigelinta ayay samaynayaan ururka hiil caafimaad waxaan aad ugu mahadcelinaynaa maanta ururka hiil caafimaad oo u ambabaxaya koonaha degmooyinka oo runtii miyiyada iyo inta ay degmadu xukuntaba qabanaya runtiina waa urur in badan garab taagnaa oo kala shaqeeya howlaha arrimaha bulshada iyo hadday noqoto danqashada bulshadooda ay u danqanayaanba sidaa marka bulshada loogu shaqeynaya bulshadana waxun baanu leenahay insha allahu inay deela shaqeeyaan oo inay soo dhoweeyaan dhalinyarta mas-uuliyiinta ururka hiil caafimaad ayaa iyaguna sheegay inay fulinayaan wacyigelintaasi ku saabsan ka hortagga cudurka corona ururka horumarinta hiil caafimaad wuxuu baxayaa community mobilization of awareness awl hore ururka waxaa loogu baratay inuu outreachka ugu bixi jiray inuu awl hore ururka outreachka ugu bixi jiray adeegyada caafimaad isagoo tuulooyinka degmooyinka gaadhsiin jiray sheybaar bilaasha doctor bilaasha dhakhaatiir bilaasha daweyn bilaasha maantana xaaladdu way isbedeshay waxaa loo baahan yahay prevention and sanitation in dadkii la baro reer miyiga ahaa ururka hiil caafimaad oo maantana u taagay inuu dadkii reer miyiga gaadhsiiyo shaambooyooyin softi hanwashinkii sida exactliga ogu saxan w ho gaarlan hanwashin aanu soo barno ayuu ururka uu hortaagan yahay aanu tagano miyo dhowr jeero horna waan tagnay laakiin maanta maalmihii hore way noga duwan tahay waayo waxaa maanta si toosa noo ama bixinaya dowladdii hoose oo garab weyn nagu siisay in aanu barnaamijkani noo filo waana barnaamij ka mida barnaamijyadii hore u fulin jirnay runtii waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan asxaabteeda iyo tiimkayga igala qayb qaadanaya barnaamijkan khaliil barra uraan tv-ga qaranka somaliland magaalada burco